بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب هذا قيمه بدن كحرن أبي كاتيج. ما أنت موضوعنا وحن كود قادن دونا هدو إلهي كرالي نقول سيد الله سميه يوتيوب بانر إن شاء الله. يوتيوب بانر او مركز اوغو تلقلني كنال كينا عصب ان شاء الله بل وحن ادي ادكاغو عصنا يا كنال كاس مركان يوتيوب بانر كان عدعوا نيسيد انا اسيقن هورا اصب بوقتيد لينكي يسان وحن كو صديق دونا خيبتا ديسكريبشن كا اما كومنتيق بين ايا ايدن كو قبان دونا بل فضلا كنال كاس هلا بوخدو وكان العصوب وهدان اوغو تلقلي ان بلشد وحبادن اوغو سباهيو لانكا اه ماركتي نولاشا ايو برامشا داسدو الهي رادو يووحي هوري اولعاي مركيان هادل كوغو دالينين فضلان هادي بيج كان اما كانال كان كعصوب تهي سبسكرابي نصار بيج كانو فلوكري موقال كان سيدا سلاميد اه انو لايقري صوتو اه لايكت وهوري اسعو ايو كلاي دهي disliketan waxa ku leedahay muqaalada laga meheleen labadaba isku soo sameeyay sababtoo ah dadku isku wada mid ma ahan qof uu ka helaa qofna kama helo marka insha Allah bilaa kareem hadalku ugu dalno ugu horan waxaan tahay doona application keenna Bikislab application keenna Bikislab marka tagno sidaas dib u caatay doonta kadib waxa ku xulan doonta email sa qaybtan ku qoran tahay qaybtan waxa ka dhigan doonta haduu Ilaahay yiraado 4000 qaybtan waxa ka dhigan doonta 1500 kadibna okay ayaa leedahay okay marka dhaadid qaabkan ayuu soo bixi doonaa kadib waxa sameyn doonta shape ayaa ku soo darsan doonta shape ka soo ah qaybtan imaaw kadibna halkan colorkiisa black ka dhig colorka marka black ka dhigtid xawaa inta u jeed kan inta soo jeed si ay markaas u noqoto midkii aan rabnay okay xawaa kan kor u qaad kan hoos u qaad sidaan ayuu markaas ku qurux badan yahay kadibna tikta ayaa saari doonta tikta markaas saartid kadib centerka ku aadi ayaa leedahay okay centerka ku aadan yahay sida markuu ku noqdo kadib waxa leedahay midkan login ugu qabo hoos ayaad maareeyto u bixi doona kadib waxa sameyn doona meel banaa ku dhufo shaybiska isku soo darso kadib waxa sameyn doonta shaybiska midkan ayaa ku xulan doonta midka markaa ku xulatid kan xogaa yar hoos u jiid haas markaas sidana ugu jeedid xogaa kana weynaynaysa markaas sidana u weynaysid ilaa inta amal sidaan ayaa ka dhigi doonta qaabka markuu ku noqdo kadib tik ayaa ku celin doonta tikta markaa ku celisid kadib waxa leedahay positionka saxda ku aadi sidaan positionka saxda markuu ugu aadiyo kadib waxa sameyn doonta labadan ayaa isku xiri doonta oo hal xab ayaa ka wada dhigi doonta kadibna okay ayaa leedahay qaabka markaa noqdo waxa u jeeda waa hal xabo kaaga dhigay waana same to same qaabka markuu hal xabka sidan kaaga dhigo waa ino siman tahay masha Allah bal waa si wadi doona oo kadib waxa leenahay okay dhe okay markaa sidan aad sameysid kadib waxa leedahay qaybtan erase color ay ku qoran tahay qaybta sayay tagi doonta oo erase color ay ku qoran tahay ku dhufo markaa sidaas ugu dhufato enable leh qaybtan waxa keen doonta ilaa 70 marka 70 ay geysid kadib waxa sameyn doonta isla midkan ayaa koobi ka sameyn doonta koobi markaa sidana ugu sameysid waa kaasa qaabka score ayaa geey doonta qaabka score markaa geysid waxa sameyn doonta labadana midayn doonta oo hal xab ayaa ka wada dhigi doonta marka sidan hal xab ugu dhigtid kadib waxa sameyn doona hal xab saas ugu dhigtid kadib waxa leenahay taxi jar ayaan iman doona qaybtaas taxi jarkaas ayaa tagi doona taxi jarka markaa tagto kadib waxa leenahay image soo geli halkan ayaa iman doona browser dhe browser markaa dhaadid kadib qaybtan ayaan soo gelin doona kalarkan kalarka markaa soo gelino oo waan dooran doonaa ilaa iyo optionka u baahanahay okay ilaa inta amal ilaa inta samal u baahanahay kadib waxa sameyn doonaa tikta ayaa saari doonaa sida halkan kaaga muuqato qaabkan ayuu noqday kadib waxa leeyahay enable leh sidaas ayuu maaragtay u muuqdaa waana qaab oo markaas professional ah sidaan ayaan horay u jeedi doonaa kadibna centerka ku aad ayaa leedahay qaabka markuu ku noqdo kadib waxa sameyn doontaa midkan log ayaa ku qaban doontaa kadib waxa sameyn doonaa mid kale oo shape ayaa soo gelin doonaa shape kaasa xogaa yar weynayn doonaa
كدب انت مركا كينو شيبكا اجيدا كدب كالركا ايك بدلي دونتا كالر الالا كالركي اد مركاس كو قانع سنتا ايك ريجان دونتا اوكي كالركا ناك ريجايا كدب باك ايام لايا باك مركا دوهو كدب هالكان كان ايفر كان لو كحر كان مركا انت اجيدي دونا marka halkaan inta u jeedo san ayu noqon doona kadibna log ay ku xiri doona waxaan soo gelin doona import ay leeyahay sawirada png ga ay soo gashan doona marka sidoo soo geliyo waxaan sameynayaa waa yareyn doona wax yar qaybta marka sidan u sameysid kadibna tag ay saar doonta falo waxaan ka cusulaha di channelka ku cusubtay inuu subscribe inuu saartid bishkinana inuu follow gareysid hadii aad blog yeenana soo booqanin qaybta description ka ama comment ka ayaan ku qabtay blogger keen soo booq insha Allah okay kadib waxaan sameyn doonta qaybtaas shadow yarayn gelin doona ila iyo -9 balse ay gelin doona kan ila 10 ay gelin doona kadib kalarka inta amalkeen qaabka si uu sameyn doonta si marka ku noqdo meel banaan ku dhufo kadibna logo ku xiran yahay kada kadib qoraalkii ay ku qoran doonto kadib waxa sameyn doonta page ka Facebook kaaga wax ku qoran iyo maaratay Instagram kaaga sidaas la mid ah TikTok kaaga iyo YouTube ka wax dhan ay soo qaadan doonta sanbal ahaan marka waxaan isla tagi doonaa qaybta qoraalka kadibna qaybtan qoraalka marka aad tagno waxaan ku sameyn doonaa qaybtan koowaad ee waxaan ku qori doonaa YouTube ka magaciisa family Venice alamo minus 143 okay marka dikta saareysa okay kadib waxa leedahay qaybta import ay soo gali doonta kadib waxa leedahay saddex browser marka ku xulatid saddexdan qaabood ay soo gelin doona oo ah TikTok Facebook Instagram ka YouTube qaabka marka uu soo geliyo waxaan sameyn doona relative size ka soo dooran doona ilaa iyo 12 isku day kadib hoos sawt kadibna position ka soo dooro halkan ken relative size ka soo dooro labada xaf kor ku dar ilaa iyo 12 iyo 4 ka dhig 4 marka ka dhigtid kadibna qaybtan okay kadibna family abeek toos qaad horto xir kursi qad bis halkan ku ekay waxa ino balanaa in YouTube kanaalkan aad soo booqataan subscribe to like to share to comment iyo wax dhan oo xaqiina hadu ilaahay raado bal yaa laga deymo darnaani kanaal kala soo booqdo kadib waxa ay leedahay wax yar stroker samay isku dhaaf kadibna SBS ka wax yar sar u qaad intana wax yar sar okay bartaas ku dhaafi doonta marka bartaan aan ku dhaafid kadib halkan ay iman doonta importanta ay gelin doonta kadibna qaybtan ay dooran doona waxaa jiro logo u talagalay oo kanaalka u gaar ah logada halkan imaaw kadibna waxaa leedahay from gallery road qaybtan ay ku jirtaa pixislab logadan yara ugu talagalnay wax dhan waa family isle marka xiriir doonta kadibna magacan ayaa koobi ka sameynaysa
halkan soot sida markaa ka dhigtid kadibna inta imow qaybtan dooro halka sii dooro kadib halkan ay yareyn doontaa sida markaa ka dhigtid kadib fontisku u bedel magaca oo farto farso markaas faralaalo farsi kula qurux badan ka dooro kamidaasa ka dooranay okay sidan ay rabnay sidii uu noqday waxyar sare u qaad marka waxa uu dhigi doontaa markaas uu ogaatid inuu wax ka khaldan yahay iyo inuu wax ku saxan yahay okay qaabkana uu qurux badan hadda qaabkan ayaan ku dhaafi doonaa qofkii fahmaya fahmi karo kadib halka markaas sidana u maadid kana imaanaysaa kadib asagana farta ayaa ka bedeli doontaa fartaas farta markaas ku qurux badan okay furtan ayaa ka dhigtay qaabkaas ayaan u sameysay kadib waxaa samayn doonaa tagist cusub soo fur tagist cusub markaa furtid qaybtan ayaa imaan doontaa waxaa ku qori doontaa family markaas sidana ugu qortid xogayar halkan ayaa keeni doontaa sidan farta markaa ka dhigtid kadib halka imaaw fondiska bedel okay fondiska markaa u doortid qaabkan ayuu noqon doonaa kadib kalarka ka bedel white dooro white markaa dooratid haddana waxaad tagi doontaa stroke enable leh kadib halkan imaaw kadibna waxaa samayn doontaa halkan adoo joogo kalarka buluuga ayaa u xuli doontaa kadibna ilaa iyo xogayar halkaas ayaa keeni doontaa sida marka kuu noqdo waxyar isbeysin yar ayaa raadin doonaa isbeysin leh qaabkan ayuu u muuqan doonaa qaabkan marka u muuqdo kadibna kan ayaa koobi ka samayn doontaa koobi markaa ka samaysid waxaa halkan ku qori doonaa aweka alamo over 3 halka markaa u sameysid isbeysinka waxyaraa ka yareyn doontaa maadaama magac dhamaystiran uu yahay kadib kan ayaa stroga ka bedeli doontaa strogiisa kalarka aa ka dhigi doontid wakana okay kalarkana ka dhigi doontaa strogiisa kanna sidan ayaa ku dhaafi doontaa okay sida markaa samaysid haddaa wixii dhan ku samaysan yihiin qoraal yar halkaas oo ku qoraay bisa iga dhiman qoraalkaasna dib ayaan ugu darsan doonaa marka sidan ayaa u dhameysay kadib waxaa samayn doontaa sawirka soo qaadi doontaa sawirka markaa sidan aa u dooratid kadib waxaa leedahay qaybtan oo maaragti shadowga ayaad samayn doontaa shadow ayaa enable dhihi doontaa qaybtan ayuu kusoo qabanayaa halkan ilaa iyo waxaa ka dhigi doontaa 8 halkan ilaa 25 halkan waa sidiisa ku dhaafi doontaa sida markuu kuu noqdo kadib halkan ay imaan doontaa waxaa ku xulan doontaa qaybtan kadibna okay ayaa leedahay qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa markuu qaabkan kugu soo baxo
هوشادي واد ميسيتي واسيف غريسن دون تامركا إن شاء الله أسي بروجكت أو سيف غرينا وحانو كوخرا يا فاميلي بيكا ونفرتلي كتمني تكتي آيان ساري دونا سيداس آيان أسيف غريستي مرتمان تو مقالكين وحانو كتال غلاي إنام كلو داغو سيدات وصمي سمنا هيد يوتيوب بانر إن شاء الله من ياكلين تو انتو كلم دون مقال عين كانو كلاي بيدنكي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته see you another next video إن شاء الله باي باي.